ومعتنتهن وأنا كل دواء هاي وأنا أهم بليين يا تلفزيون كان عصوب رنتي إن أنا ما أنت إذا كلاقى بكرو ما آد أيان أبو فرح صنع ويا هاي ماذا حوينا واحد شير معلم إلى صدى في بروتكا كرايس أما جاور السياسة ذات ودولة الدحية إيوه ما من قبل جدة الدحية ما من قبل جدة لفترة كودا خلافات الدحية ما من لسه زوجي سجود مركان دب ولا بنا قو أنكي كسماي إكو قارم ماذا حدا ما من قبل جدة go'aanka joojinta shaqada dawladdu ay ka gaareen ka waran wallahi in runtii Soomaaliya marxalado badan ay soo martay marxalado waxay soo martay yaani fowdo in cid meel joogta baan la garanayn marxalado waxay soo martay hoggaamiyey kooxeedyo meel walba ay fadhiyaan waxaa soo idilna hadda waa laga soo gudbay oo runtii nidaam iyo dowladnimo umadda ay ka dooratay waa ayaan darro saakay dad mas-uuliyad sheeganaya iyo maamullo inay muxuu ahaa yacni xiriirkii aan u jarnay dowladda Soomaaliya dee ajnabi maaha wadamo shisheeyana maaha hay-ado dee wadamo kale laga leeyahay ama UN iyo oo kale oo dowladdii waa la shaqayn kari weynay dhahaya maaha dowladdu waa dowladoodii waa xildhibaanada ay soo doorteen aan fadhiya waxaa fadhiya muxuu ahaa wasiiradii deegaanada ka soo jeeda dee shacabka intii mathalaysay oo idil ayaa meesha joogta inay hadda cabasho waa imaan kartaa hadday cabasho timaadaana in cabashada laga wada hadlaa loo baahan yahay yacni in la yidhaahdo xiriir ayaan jarnay dee waddan shisheeya adiga oo waddankaa kale inta fahmi waayey yacni ama suu ka rabay ka waayo xiriirka goosanaya maahid marka runtii arrintaasu waxaad moodaa arrin dee lagu fududaaday inay tahay ujeedooyin dambe iyo waxba uu ka dambeeyo maahane dee ma ahan arrin si caadiya ku timi marka ma kuu muuqataa heer ama khilaaf inta la-eg oo xiriir hakin karaan ama ay joojin karaan madaxda maamul goboleedyada tabasho intaa la-eg dowladda dhexe ay u qaban karaan ma kuu muuqataa wallaahi Soomaalidu waxay tidhaahdaa baroortu orgiga ka weyn in maxuu ahaa yacni waxyaaba un la tatabanayo maamul hadduuba jiro sidiisaba yacni iyo dowlad iyo nidaam iyo nidaam hadda un de dalkii la rabo in laga hirgeliyo iyo mid maxuu ahaa yacni dowlad iyadu nafteeda soo kabasho ku jirta yacni inay un waxyaabo badan oo un xataa mararka qaar ay tabartu diidaysa ayaa jira marka laakiin arrimahaasoo idil waa arrimo sabar iyo dulqaad iyo looga gudbaye ma aha arrimo muxuu ahaa xiriir jarid iyo yacni wax looga qabanayo waayo inteed aadaysaa dowlad kalaan ahay miyaad leedahay waddan kale miyaa ku biiraysaa yacni xalku maba jirinba dhinaca yacni sabab hadda keeni karta wada shaqaynta iyo xiriirka inuu joogsadana dee maxay suubinayaan ma dowlado isu tagay miyaan nahay marka ma xildhibaanadii ka soo jeeday wacanayaan iyo senataradii ka soo jeeday miyay u yeeranayaan oo ay leeyihiin bas waa ka baxnay dowladdii Soomaaliya iyo wada shaqayntii ayaanu joojinay dee meesha waxaad moodaa in ujeedadu waxaan laga cabanayo waxa inaysan ahayn dee fowdo fara badan oo kale oo loo dan lahaa inay jirto oo dalkaba siyaasadda in la qaso qarankiiba in la dumiyo in duu heshiisiin la aado waayo waa ay ku baaqeen waxa ay dalbeen waxaa ka mid ahayd in ururada bulshada iyo beesha caalamka iyo culimaa udiinka iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan in laisu yimaado micnaheedu marka muxuu yahay dee dowladnimo lama haya dowladnimaha laga wada hadlo iyo sidee dowlad dalkaana ku yeelan karaa wey wax kale maaha marka waxaasuna waa qarandumisnimo waaye iyo ujeedooyin iyo dana ajnabi ayaa ka dambeeya ayaan dhihi karnaa ma aha wax soomaali ka soo curtay waya faragelinay ku aadayaan dowladda maamul goboleedyada inay faragelinayso doorashadii deegaan goboleedyada ama deegaan doorashada oo madaxda maamul goboleedyada ay campaign shaqsiyaad u waday dowladda ku aadayaan ma ku muuqataa faragelin waxa weye faragelin horta waxa la yidhaahdo in la fahmaa loo baahan yahay maxay tahay faragelintu
doorashadii oo socoto miyaa la joojinayaa oo qaab kale miyaa loo dhigay? Doorashadu dee ma dhicin, waa mid soo socota waayo. Dee midda soo socota ninka aaminsan marka inay un siduu jeclaa aysan noqon doonin bahasha ee shakigaa ka qaba, dee waa sii eetamayaaba. Aniga halkaa waa layga haystaa, halkaa waa layga haystaa, halkaasaa layga soo socdaa, waxaas waa imaanaysaa inuu yidhaah. Waayo doorashadu marka ay taagan tahay ayaa la dhigi karaa. Hawshii sidaan ay ahayd faragelinta noocaana ayaana nalagu hayaa. Marka fal aanan la gaarin, yacni wayna faragelin doontaa waayo warka, wayna faragelin doontaana. Dee buugga isla xisaabtanka kuma jiro. Buugga isla xisaabtanka waxaa ku jira waxa weeye faragelintu waa inay tahay, falku waa inuu yahay mid markaa dhacaya ee laga dacwoonayo ee laga eetamayo. Tuhun ayay qabaan. Dee siyaasad marka ma jiraysaa qof la wato, qof la rabo, qof muxuu ahaad, qalad maba ahaba. Madaxweynaha Maraykanka ayaa loobin ku jira hadda doorashooyinkii xilliga kala barka ah, yacni ayaa ka socda Maraykanka. Dee madaxweynihii wuxuu u loobin garaynayaa xisbigiisii yacni dadaa inay soo baxaan. Marka ma waa faragelin miyaa la leeyahay? Ma aha faragelin. Doorashadii miyuu faragelinayaa? Oo ma sanaadiiqdii miyuu muxuu ahaa qaab kale ka dhigayaa? Ma qaabkii loo codeynayuu bedelayaa? Ma meelihii lagu codeynayo wax ka bedelaya? Waa maya. Marka faragelin ma ahane, waxa weeye dee qofku xaqu u leeyahay, muwaadin kasto Soomaaliya ayaa xaq u leh, mas-uul kasta ee Soomaaliya ee meel kasta ee Soomaaliya ah ka tartamaya, inuu ama raalli ka ahaado oo uu ka shaqeeyo si uu ku soo bixi lahaa, ama inuusan raalli ka ahayn oo uu ka shaqeeyo inuusan soo bixin. Waxaad tiri dadaa dabada ka riixay oo ujeedooyin kale laga leeyahay. Maxaa weye ujeedada kale laga yeelan karo khilaafkan dowladda dhexe iyo state-ka u dhexeeya? Ujeedooyinka hadda annagu waxaan ognahayba ma ogtahay dowlado ajnabi ah, dowlado wadamada iyo mandaqada meesha ay Soomaaliya ku taalla ah, yacni oo siyaasado badan oo isdiidiidaya inay ka socdaan. Dee waxyaabahaasu dowladduna rool iyo nidaam ayay qaadatay oo ay ku shaqaynaysaa. Dee ciddii marka hadda roolkaasoo idil u aragta inay dhibaatay culays ku tahay, waxaa imaanaysa in ay markaa muxuu ahaa yacni waxii ay iyaduna dee dhinaceeda qasi karto inay qasto. Waxaan ognahay dhinac walba oo Soomaaliya waa la isku dayay mar walba. Laa iyo 2000 waxuu ahaa markii xilligii carta lasoo dhisay, dee Cabdulqaasim oo madaxweynaha iyo dowladdii oo jirta ayaa shirar mar Ethiopia lagu qabtay, Nairobi lagu qabtay, oo dadkii iyo kulli maa xildhibaanadii kaalaya la leeyahay. 2004 dowladda kumeelgaarka ahayd si federaalka ahayd si ay u dhisanto, dee ra-iisul wasaarihii dalka iyo guddoomiyihii baarlamaanka ayaa loo yeero laga saxay, madaxweynihii oo fadhiya xamar. Waa jirtaa marka faragelintu mar walba ujeedkuna wax kale maaha, waxa waaye in cid kale iyo wax kale un meeshii iyo qaabkii in wax laga bedelo ama cid kale inay soo baxdo. Marka siyaabahaasaa tuhunku yahay. Go-aanka marka saameyn intee le'eg ayuu ku yeelan karaa siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo shaqadii dowladda looga fadhiyay iyo wada shaqayntii maamul goboleedyadii dowladda dhex looga baxnaa, saameyntu ku yeelan karo intee weyn? Wallahi saameyn hadda dabcan wax walba oo saameyn ay leeyihiin, ficil kasta ee maamul ama mas-uul ka yimaadaa saameyn waa yeelanaya dowladda dhexe. Haddee yacni adaaba yiriba ma ogtahay anigoo wada shaqayntiina uma baahni. Hadda dowladdii dhexe marka inta kugu soo duusho adiga kuma qabanayso ma ogtahay. Dabcan xaqay u leedahay dalka ama deegaankaasu hadday dhibaato aada u weyn ka timaado inay soo farageliso, xaqay u leedahay oo dalka idil mas-uul ka tahay. Marka dee saameyntu waxa waaye haddee dee ciddii iyadu dekad iyo wax haysata ee siyaabo kale dhaqaale u heshaa, yacni iyadu garanaysa hadda waa muxuu ahaa waxaa imaanaysa inay un siyaabo kale isu maamaarayso. Laakiin dee maamulkii cusub marka ay curduna dee waxaa culays aada u fara badan waa ku imaanaya, sababtoo ah dee marka hore inay ka fiirsadaan ahayd dee muxuu ahaa dee naaska aada nuugayso inaad qaniinto maah. Yacni haddaad wixii adigu aad muxuu ahaa pipelinekii dhamaayeeba ay wax walba kuu soo marayeen, haddaad tidhaahdo aniga waa iga bas,
دمشق وحي ما أنا يسأني محوها مركز إن يعني بل واي يعني كان بل هاد بل وحوس ما أنا أرجع ما أنا يسأني ويل هذا وأنا أوليس عقبت كسو كردي سدولة قبل هذا إيه أنا سوك أنا إلا إيه جوا يكون يري علاقات كوجود جنة مركا إن رنتي دوا إن إسبدل إن له هلاوة تلوين كلا إن له هلاوة أنا وكل اللي سيدا صانو أركا هو يا مركا إسبدل أكو تلنس تلوين كلا الشعبك شعبك وحي ربان أي مر والبلا جشقية مر والبشعبك وحي ربان إلا جشقية برلمان ناجرة شعبك كترجمان الشعبك مركا سيدا دن هذي أوت هينا دوا إني ولا حد يوصع بيان هذه كلام وين يرهدان رالع هذا عندهم كوحة كشقة إنه يسان مو يقول وحرب أنا كويديو ما مر قبل هذا قاركود مركب قوان كان يكون واقعين وحكد بقيلي مدح وينه كحجين ذودا قاركود بارما كي بحالي ويرش بالقاب كتاي رنت عن سامنت ما مر كلتركيز كوي ألان كرت كور ما مر قبل هذا والله واحد مجنسة إن الشعب كي مسؤولينته يعني إن أنا لقيت هالجيلين يعني قاعد كصوب حي ما شاء الله يرادوك اسمعيو الشعب كصومالي هاد يعني سيابة كل دوان ومجنين وأنا مجن دوران سيد أي موقتة يعني قاعد لا ولو مالين ما يعني رالي كانوا قناعا يعني سوتوا قانا ذو قانا قفل با الدمير له الصومالي نما يودن نما يكجرتوا قانا ودبسرة أي نقدان وايو إن هاد وحوالا توان كراي لكن إن هير كلا جارو ده مرنا ما هين كوا محو أهل فيلي مركا ده ولا حساب تما يا شعب كحول جوجا إنه برلمان كيس لا حساب تما برلمان كحول جوجا إنه مسؤولين تي دورتين لا حساب تما ده مركز تواقصب إن لا حساب تما إن لو وضع الله إن توحي قلدنا اللي يريحه ما أقول الوحى يعني ولا مهران إن ده لما أنا عبرن كردتك ودتك وحلاج حلا يا وآيه ذي ومسيرك أمد ذي ومحوها وحدن تأوها ومتتكون الدولة إني ربان وحقيقة والو أكسوية أيوة وياه وحن مركان جود قلي نادي الله ودلي إنه شقوقك الدولة ودو سؤالك كمان كاوي جديد وأنا معلمهن وحجري هول قلا بوليس كصومالي هي أدها قرصور كجارهن هي أدا حفيز كان ما مالية الصومالية ودينه مسماس خلو قلت دجالمي سواء أنت مسماس خلو قل كان كصور مسوق ماسوق الصومالي وحبابي يا مسوق ماسوق إن لا تقال ما هو واجب دين إسلامكم ما أقول مسوق ماسوق أمد والبقى هراء ومرتين هو حكوات وإيمال إسكت إكتي ومسوق ماسوق مسوق ماسوق أمر كلا لا تقال ما يا ها مسوق ماسوق أسوق لي العقل حديك لي ما وحول البقى غير شرعي أي مسوق ماسوق يسوق يعني قف مسؤول إنه ويلو أدار وياه إنه شقادي سي أيضو دتك أقوم بدنه ككرتيب بدنه ضلكي حق له أي تاجي يهين أو الامتحان لو قل المسوق ماسوق أي كمته يعني هنتدي ومد ولا بوا مسوق ماسوق أي كمته كان دراس كوسيدي لوبا هنا أنا ومد الله صدح لي إنه أنا لوتر تمينه ديد عدقار الله سيا مسوق ماسوق أي كمته يعني dulla booba oo musuq maasuq ay ka mid tahay musuq maasuq marka de dalkan waxa sidiisaba aan curyaamiyay ay ahayd aan waan ku dhirigelinay anigu dawladda runtii inay wado inay xoojiso in ay ka shaqeyso sababtoo Soomaaliya haday rabto inay horumarto waa in musuq maasuq la suuliyaa wayahay waxaan nasiib u yeelatay inaan noqoto madaxweyne ugu horeeyay Hirshabeelle markii aad wareejisay xilkaas إلا حد أنا هيرش بالله دبتوين دراني وجهي ذا محاو ما مركز كأوكتها حال ذا وجهي دبتوين كاس والله حال ذا دبتوين إحنا وحوى المشاكل له جود وضلكي حيسته
وأنا مركا وقار وأحين هي أدى هي أدى عندي هنا محوه هدول تقولات كأنا قار وأحين مشاكل لذا قارنا وكو يجو مركا يعني حالة جرا هذا استيت كأمركا سامين قار كله رنتي المعمول هذا معمول كست أجرا ولا واحد وكو قصبيح بالكو ظروفها سجى وقار كأي حيست إنه لتعالو أما وحكة قبطو لكن إن أرد ما حصل لقرش إن فكرة لا يقبل بهاي إن محوها سداء وجودو أرد ما وحلوه قبل كره إن اللي يراه ذا يلو بهاي هرشة بالله عمل خيرات كده أدو بدني دولة اللي حدي اللي سلف فهمه قابك استيت كلا وهر مارين كرنا وحنا من سنة إنه استيت ذاك على كهر ماريو ومحوها صوتها وحوها استا يعني فرصته دغاله يعني اساس كها لوغه هرمار لها وايدل واي كجيران هر شمال وبيجي ايا جرا بير ايا جرا حول ايا جرا ورشده دب لو كين كرا ايا جرا حيب دهر ايا جرتا كلون فر بدن ايا جرا يعني سنتر كي دلك واي او وغوي كوفربا اسكو خري ان محو اها ايتوبيا اي دينا حدود لهدahay dhinac gobolka banaadir ayay waxa waa dhinac ku haysa baa iyo bakool ayay dhinac kale waxa waa xiriir la leedahay macnaheedu waxaad fahmi kartaa strategically meesha ay ku taalo hadii ba dawladda dhexe laga wada shaqeeyo nidaam horumarineed barnaamij horumarineed ee state ka lagu dhaqaajinayo state kaasu waxaan aaminsanahay muddo aad u kooban waliba inuu gaari karo heer uu kabo dawladdi guud ama dawladdi dhexe ee Soomaaliya marka dawladda dhexe laantid ma dhaqaaqay iyada dawladdi u baahan in la kabo iyada taageer raadin isaga kaliis waxa uu sameyn kirsa hirshabeel waa ay u baahan tahay gardaadin ay u baahan tahay gacanta la qabto oo la gardaadiyo marka ay socotana de sidii ilmihii hadda wax la soo taray ayada waa lagu nasan doonaa laakiin sadda stage waxay joogtaa أي آد أي ويرتحي يعني إني إني تبرئ ستو إن لجشق أي أو هير أي أسكو في اللانكرتو وأنا استي كم إذا يعني قبل هذا على هذا قبل ولا بدي قبل يعني حدون تو واحد صار كنا قال أحد لك أري ما هسيد لوسو نولين لها أمني كان لوسو لها يعني أون هدي حوج الله سهرة قرش الله سمعه قرشها لهرجليه دو وحي كدام بايا ده أنا وحالا أمسانا هاي انتا آنان دورشادة دل كان لابدا كون كوية لواتن كان وما لأينا يا مالها إنين نغندون ته انتا آنان لقارن يعني استيت كان إلا أركي كرابة إسبدلو خورو مرأة أو صعودة أو موغانا يا هدي لو استان قبدي ورأيسي كان شوكنا مالها قار هذا الهين باجت مالمان ومدحت قار يموجينيين وايشيقين إن كعانكي دل كو بربري أما صوبوا عنك ما حكى فهم سنت. لكن سيدا إذا أردت حلاه أنا استغفر الله ده. كعانك كعانكي ذلك كجري محوها. ذاتك سوا ما لدا سيدا ذو حضارك يسا. وحب ذي هندت لنا حمانتك هذي سوقات. قف مسؤول أول أمانة يا أركي ميس. qofkii masuul ee la soo qabto xumaantiisii umba la soo sheegay miiska la soo saaray war bani aadam ma wada xuma war yani qaladaad wanaagna waa leeyahay war wanaagii aawe maxuu ahaa soomaali geesiyaal badan oo la tilmaamaa ma leh maxaa dhacay waxa weyn walba la xaqiraya madaxweyne la amaanaya arki maysid mid walba ama ha joogo ama ha tago yani mid walba kan imaan doonana waxa xaqiiqa xumaantiisa unba lala istaagi doonaa meel walba runtii waxa weeye waa dhaqan aan anagu leenahay soomaaliya qofna ma amaani kartid yani hebel waa nin zaciima waa nin kana waa nin kaaya marba public figure hadduu noqdo de waxa lagu leeyahay ma in adeerkaaba maxaad u amaanaysaa yacni ninkaas waa xumaa xumaantiisii ma sheegtid adduunkuna wuxuu ku hormaray xumaanta ma aha waxa ay buunbuuniyaan wanaagay buunbuuniyaan dhinaca marka ka imaado aniga kula hadlaya ilmihii kacaankana
كعانكي وحبونا صوبرك ما أنت صومالي وحيكون هذا الشاء ميل والباء قف والباء أبرت بأديها جوكتها هنا فيسبوكي وحكسو قريسة يعني كان مرايكن يورب جوغا كذلك كان دلكي جوغا سياسو كان صومالي هدو دقالك حرب الأهل يدعي لها أيضو صنف صومالي قرنين صومالي سداء سقور هيل لهي سداء سقور حين لهي حقيقة حكومة قريسة يعني ووحاقو يرأي بلا شيك حمرتان أنا أركي إنه يا دسي كعانك حل يسي دسنت وحو الدوين دبلو دا يعترى يا هدا وحو البو أن أنا جو هاي سنبا ووحي نوقف صومي وحلقي كعانك حلقي كعانك ما يشي أن قارني ما هيك سنكرنا هرت أيا لو بحيا اللي مركا رنتي واسكا أيان در كعانك أنا جو حنا من سنة كعان بركة سنة وها ومد إنه وحو قبطي ده سياسة ده نجوى وين؟ يو لقال كي قبوا بس سياسة ده كصعب سن. يو وحبلا يو الصومالي وين وحلي يرادو؟ أرمها سا الصومالي السامي أو يعني بربر لقال أوكاني كدبنا حتى قفل باه ونفاش كيسو أنت قاطي. لا يو وحكلا ما يقانا ده سؤال maamulka ay mas'uuliyiinta jirta oo inay la dagaalaan un bay qaanaan nin walba sidoo faashad inta qaatay in dawladdu un dhinac un uga jibinay ay dawladdiina inay burburto ay gaartay laakin ya burburi dawladda iyo dalkan haddii Soomaaliya oo dhan burburisay Soomaaliya oo dhan ka wada shaqeysay eexda Soomaaliya oo dhan ka wada shaqeysay boobka hantida ummada Soomaaliya oo dhan wada gashay qabiilka Soomaaliya oo dhan ka wada shaqeynaysay wax يعني مسؤولين قارة أي ودين أما أي كشقين أيين معها لنا عكلنا أنا وحنا الله يهدى وحنا نبا وحنا هاي السنة بقى يو وحنا حسن بقى أنت أبوك عنك أمد أنت صومالي واحتقانة وحبرتية وحصابرة كعنك وحصابرة جامعة دكسي كوا قصبة كوا عادية يعني جامعة دي كذلك العقل عن أرضي إذا أنت جامعة دا loo diro ayaa weliba mushaar la siinay ardayga jaamacadda aadaya mushaarna waa la siinay si inuu wax barto mushaarna qaato shaqana diyaar laga sii dhigayaa hadana marka cid tira marka waxaan ka sheegaya gacaanka ayada dambabaysa waxyaabaha iska raqiiska ah meelaha lala marmaro umbayna iska noqonaysa way su'aashu ku dambeeyso waxa hadda wax laga xumaado ku tilmaamtay oo aad cambaareysay go'aanka madaxda maamul goboleedyada cabashadoodii ah in faragelin lagu sameeyo markii aad madaxweyne ahaydna waxa ka cabanaysay faragelin dawladda dhexe ah masuuliyiin baa aadeenaysa ma laga yaabaa heerkii ama maalintaas wixii aad dareemaysay ayagana maanta ay dareemayaan anigu marnaba ma gaarsiisnayn anigu waxa aan raadinayo waxa ahayd horta oo aan diidanaa yacni inaanu inta aan maxuu ahaa madaxweynaha la yidhaahday inta aan dhahno meelaha marmarno un aan maxuu ahay magaca ku qaraabanno taasaan diidanaa in wax la qabto ayaan rabay waxa la qabanayana waa mowduuc ayada iyo barnaamijyada aan ka hadlayay ahaayeen dhaqaale state-kan uu wax ku qabto si hore u maro anigu dawladda intaas aan uun yacni kaga daba qaylinaya maahane dee amni iskuma diidanayn dee nabad sugid iyo dhibaato iskuma inaan qabin wuxuu ahaa horumarin kale iyo barnaamijyo kale iyo yacni ma laakiin inaan waxaa ii muuqanaysay xawliga aan ku soconno mid ka dheereeya inaan ku socon karno dhinaca horumarka ah Hirshabeelle hadayta anigu midaas aan qabay welina waxaan aaminsanahay Hirshabeelle inay iska jiitanto iska guurguurato oo ay iska un maamul kale oo Soomaaliyeed iska ahaato oo aanan markaa wax weyno isbeddel ah iyo horumar ah oo ay keenayaan aysan jirin in qaabka inta loo fikiro un markaa la ahaadana waa guulay laakiin sidaan hadayba hore u sheegay Hirshabeelle waa state-ka ugu fudud ee maanta dawladda dhexe wax qabadkeeda ay dhigi karto waa kana anagu dadaalkeenna iyo sidaan wax u qabanna state-ka ugu fudud ee si sahlan loo dhaqaajin karo loo horumarin karo way marka deesmalaha xiriiran ka jaranayna iyo isbahaysiin sameynayna iyo maxuu aha dalkii
يعني waa u dhamaatay dawladnimada dhamaayda maxuu ah dib u heshiisiin hal isugu yimaado oo sidii dalka laga yeel laha laga wada hadlo oo de waxaas waa qaran dumis lama ah anigu qaran dumis marna ma noqon damiirkayguna ma seenay aad oo maasan tahay waxa ka madaynaa waqtiga waa mahadsan.